Burkina Faso waa waddan dhaca waqooyiga Afrika. Dadka ku nool waa 18 milyan. 10 sano ka hor waxaa dalkaasi uu ka mid ahaa dalalka ugu saboolsan caalamka. Gumaystihii Faransiiska ayaa dalkaasi u bixiyey Abra Volta. Wuxuu dalkaasi xoriddiisa qaatay 1960-kii. Kadibna waxaa xilalkii dalkaasi isaga dambeeyey waxa loo yaqaano kudeta ama afgembiyo. Hoggaankii ciidamada Captain Thomas Sankara ayaa 1983-dii afgembi kula wareegay dalkaasi, isagoo ku guuleystay waxyaabo badan oo dalkaasi horumar gaarsiiyey. Sankara ayaa magacii dalkaasi Abra Volta u beddelay Burkina Faso, ama dhulkii dadka sharafta lahaa. Wuxuu aad ugu guuleystay la dagaalanka cudurrada dilaaga ah. Sidaasi oo kale wuxuu dhisay wadooyinka tareenada ay maraan, isagoo sidaasi oo kale sare u qaaday xuquuqda haweenka. Sidaasi oo kale dhulkii saxaraha ahaa wax weyn ayuu ka beddelay. Wuxuu la diray musuqii iyo gaajada. Wuxuu dhisay iskuulo iyo isbitaalo. Wuxuu sare u qaaday wax soo saarka beeraha. Bishii Oktoobar 1987, Sankara iyo 12 ka mid ahaa saraakiishii la joogtaba waxaa lagu dilay afgembi kale, afgembigaasi uu hoggaaminayay Blaise Compaoré, saaxiibkii hore ee Sankara. Compaoré wuxuu dalkaasi xukumayay muddo 27 sano ah. Compaoré markuu xilka qabtay wuxuu noqday kabaqaad u sujuuda reer galbeedka. Tusaale, Burkina Faso waa waddanka afaraad ee dahabka soo saara, laakiin wax soo saarka oo dhan dalkaasi waxaa qaadanayay wadamada shisheeye. Haddaba ku soo dhawow mar kale barnaamijkeena sababtee loo qaarijiyey. Afgembi ay soo abaabuleen ciidankii xoogga dalka Abra Volta uu hoggaanka u hayay Blaise Compaoré ayaa dhacay sanadkii 1983. Saraakiishii afgembiga kula wareegay dalkaasi waxay madaxweyne ka dhigteen Captain Thomas Sankara 4 bishii August 1983, markaasi oo ay da'diisu ahayd Sankara 33 jir. Afgembigaasi waxaa aad u taageerayay dalka Liibiya. Sanadkii 1984, wuxuu Thomas Sankara u beddelay magacii hore ee dalkaasi u bixiyey gumaystihii Faransiiska Abra Volta, isagoo u bixiyey Burkina Faso, taas oo loola jeedo macno ahaan dhulkii dadka sharafta lahaa. Wuxuu kaloo Sankara naqshadeeyey calanka Burkina Faso. Wuxuu sidaasi oo kale qoray heesta astaanta qaranka dalkaasi Burkina Faso, oo magaceedu ay tahay Una Solanud. Thomas Sankara, oo 33 jir ahaa, wuxuu hoggaanka u qabtay waddan ay ku nool yihiin 60 qoomiyadood oo kala duwan, qoomiyad walibaana ay dhaqan gaar ay leedahay. Markii uu kursiga ku fadhiistay, wuxuu awooddi isugu geeyey sidii uu xakameyn lahaa uguna takhallusi lahaa awoodda kaba qabiilada reer Burkina Faso, taas oo markii dambe uu ku guuleystay. Markii uu guud ahaan la wareegay awoodda dalka, wuxuu diiday inuu bixiyo deyntii lagu lahaa waddanka Burkina Faso, diintaas oo ay ku soo sheegteen waddamada gargaarka u fidiya Burkina Faso, gaar ahaan IMF iyo Bangiga Dhexe Adduunka World Bank. Wuxuu aad ugu soo horjeestay gargaarka dibadda ugu imaanaya dalkiisa, isaga oo yidhi qofkii ku quudiya wuu ku xakameynayaa. Thomas Sankara wuxuu la hadlay in badan dalalka Afrika, isagoo kula hadlay kulamada ururkii midowgii Afrika, African Union, una sheegay inay ka soo horjeestaan marxaladda cusub ee gumaysiga Afrika ee kala dhexeeya ganacsiga reer galbeedka oo dagaal ba'an ku haya kobaca dhaqaalaha ee qaaradda Afrika. Faisons en sorte également que le marché africain soit le marché des africains. Produire en Afrique, transformer en Afrique et consommer en Afrique. Produisons ce dont nous avons besoin et consommons ce que nous produisons au lieu d'importer. Wuxuu sidaasi oo kale ka codsaday dalalka ku yaala qaaradda Afrika inay diidaan bixinta deymaha gumaystaha ku soo sheeganayo sida World Bank iyo IMF, iyo dowladaha leh garab ayaan idin siinaynaa ee faragelinta dhaqaalaha ku haya dalalkooda. Thomas Sankara wuxuu madaxdii Afrika u sheegay in khayraadka qaaradda Afrika ay ka faa'iidaysanayaan waddamada reer galbeedka, kaliyana ay doonayaan inay wiiqaan mar waliba dhaqaalaha Afrika ee kor u soo kobcaya, ayagoo gelinaya deymo fara badan oo aysan awoodin inay bixiyaan waddamada ku yaala qaaradda Afrika. Sankara mushaarkiisa ayuu hoos u dhigay, isagoo $450 bishii mushaar ahaan u qaadan jiray, inta ka soo hartana ku noqonaysay bangiga dalkiisa si dhaqaalaha dalkiisa uu kobco.
wuxuu diiday in sawiradiisa lagu dhajiyo goobaha dadweynaha. arinta markii la weydiiyey sababta uusan u doonayn in sawiradiisa lagu dhajiyo goobaha dadweynaha sida caadada u ah hoggaamiyaasha kale ee qaaradda Afrika, Sankara wuxuu ku jawaabay, waxaa jira 7 milyan oo Thomas Sankara oo kale ah. Muddo 4 sano gudahood, Burkina Faso waxay gaartay heer isku filnaansho ah. Kabtan Thomas Sankara wuxuu dadkiisa Burkina Faso ugu baaqay inay xoogga saaraan wax soo saarka beeraha oo weligii uu ku haminayay in dalkiisa uu horumar ku gaarayo. Wuxuu bilaabay barnaamijyo kor loogu qaadayo heerka waxbarasho, gaar ahaan qorista iyo akhrinta oo ay ku liiteen dadkiisa, wuxuuna heer ahaan mariyay 185 dadka aan wax qorin waxna akhrin. Thomas Sankara wuxuu gaarsiiyey dadka wax qori kara waxna akhrin karay 783. dalka Burkina Faso wuxuu ku beeray in ka badan 10 milyan oo geeda ah si loogu hortago xaalufinta dhirta iyo nabaadguurka carada. wuxuu hoos u dhigay mushaarka shaqaalaha rayidka oo dhan oo isaga laf ahaantiisa ku jiray si waddanka dhaqaalihiisa loogu kabo korna loogu qaado adeega bulshada ee reer Burkina Faso. hagaajinta xaaladda haweenka ee reer Burkina Faso waxay ka mid ahayd bartilmaameedyadii dhabta ahaa ee Sankara. xukuumaddiisa waxay ahmiyad gaar ah siisay haweenka dalkaasi. sidaasi oo kale, dowladdiisa waxay mamnuucday naafeynta xubinta taranka haweenka iyo guurka qasabka ah. wuxuu dhisay jidad iyo waddooyin tareen, kuwaasi oo guud ahaan isku xireeyay waddanka oo dhan, isagoo aan wax gargaar weydiisan waddamada dibadda. wuxuu dadkiisa amray inay iskaa wax u qabso dalkooda ku dhisaan. wuxuu iibiyey dhammaan baabuurta dowladda, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Mercedeska, kuwaasi oo xilligaasi qaali ahaa. wuxuuna ku beddelay gawaarida loo yaqaan Runeet, kuwaasi oo xilligaasi dalkaasi raqiis ka ahaa. sidaasi oo kale, wuxuu dhulalkoodii dib ugu celiyey shacabkii lahaa dhulka beeraha si ay u shaqaystaan waxna ugu soo saaraan dalkooda, kuwaasi oo markii horeba gumaystihii Faransiiska uu ka qaaday dhulkoodii. wax soo saarkii beeralayda ayaa kor u kacay 75% intii u dhexaysay 1983 ilaa iyo 1986. kabtan Thomas Sankara wuxuu laf dhuungashay ku noqday waddamadii reer galbeedka ahaa, gaar ahaan Faransiiska iyo xulafadiisa, isagoo ka hor istaagay khayraadkii ay ka dhici jireen dalkaasi Burkina Faso. waxayna go'aan ku gaareen inay iska qaarijiyaan libaaxa ka hor istaagan khayraadka dalkaasi. 15-kii bishii Oktoobar 1987, Sankara isaga oo 37 jir ah waxaa dilay koox xubaysan, waxaana lala dilay 12 ka mid ahaa saraakiishii ay ka wada tirsanaayeen kuwii afgembiga ku qabsaday dalkaasi Burkina Faso. dilkaasi waxaa soo abaabulay saaxiibkii Blaise Compaoré. Blaise Compaoré oo kabaqaad u sujuuda reer galbeedka hooska ahaa ayaa qorsheeyay dilkii geesiga dalkiisa kabtan Thomas Sankara. wuxuu Compaoré qaarijintii Sankara ku macneeyey isaga oo xiriirka u jaray waddamada reer galbeedka isla markaana aan xiriir la lahayn adduunka intiisa kale. kabtan Thomas Sankara markii uu geeriyooday wuxuu hanti ahaan ugu tagay dunida 1 baabuur, 4 baaskiil, 3 gitaar, 1 qabuuji oo air condition ah, iyo 1 barafeeyo oo finjeer ah, midkaas oo aanan shaqaynayn. Blaise Compaoré wuxuu xilkii madaxweynenimo ee dalkaasi Burkina Faso la wareegay 1987 kadib dilkii Thomas Sankara. wuxuu ku guuleystay doorashooyinkii dhacay dalkaasi Burkina Faso sanadihii 1998, 2005 ilaa iyo 2010. doorashooyinkaasi oo ahaa kuwa aan cadaalad ahayn, wuxuu xilka iska casilay 31-kii bishii Oktoobar 2014 isagoo u baxsaday dalkaasi Ivory Coast. Thomas Sankara wuxuu dhashay 12-kii Diseembar 1949 isaga oo geeriyooday 15-kii bishii Oktoobar 1987. wuxuu ku dhashay magaalada Yoka ee dalka Burkina Faso. Thomas Sankara wuxuu ahaa kacdoonista shacab, sidaasi oo kale wuxuu ahaa qof taageera fikradda siyaasadda iyo midda dhaqaalaha ee Marxism ee loo yaqaan Karl Marx. waxaa sidaasi oo kale loo yaqaanaa magac ahaan Africa Che Guevara, waxaana loogu magac daray Ernesto Che Guevara, ninkii kacdoonka Argentiin madaxda u ahaa. Ernesto wuxuu ka soo qayb qaatay halgankii gobonimo dirirka dalkaasi Kuuba, hase ahaatee asal ahaantiisa wuxuu ka soo jeedaa magaalada Rosario ee dalka Argentiin. Le Burkina Faso est venu vous exposer ici la cotonnade produite au Burkina Faso, tissée au Burkina Faso, cousue au Burkina Faso.
pour habiller les Burkinabés. Ma délégation et moi-même, nous sommes habillés par nos tisserands, nos paysans. Il n'y a pas un seul fil qui vienne de l'Europe ou de l'Amérique. Je ne fais pas un défilé de mode, mais je voudrais simplement dire que nous devons accepter de vivre africain. C'est la seule façon de vivre libre et de vivre digne. Je vous remercie, Monsieur le Président. La patrie ou la mort, nous vaincrons.